وبرتمها مقالة تورونتو عاصمة ganacsiga waddanka Canada Yonge Dundas Square ayaa la yiraahdaa iyo sida la ii sheegay dukaanka ama dukaamaysiga shopping mallka ugu weyn waddanka Canada ayaa halkan ku yaala magaaladan waxyaabaha faraha badan ay dhaga ku dhacay waa magaalo dad mix ah ama isku dhex jira ajaanibta ay u badan yihiin dad European ah dad Afrikaan ah dad oo ka yimaaday subcontinent wadamada India Pakistan iyo Bangladesh meelahaas kala yimaaday waana diverse dad kala duwan runtiina waddankan aad ay ugu horumaray qaab u shaqeeyo waa United States isku qaab yihiin laakiin fikirkooda iyo waddanka sidoo u shaqeeyo runtii aad iyo aad ay kala duwan waddanku waa waddan liberal ah furfuran dadka soo dhaweey qaxootiga ah dadka intooda badan aan arkayo way ku yar yihiin dad maaragtay 200 ama 300 sano waddankan ku noolaa intooda badan waa European Portuguese ka yimaadeen Talyaaniga طبعا Soomaali meelaha ugu badan ay ku nool yihiin laakiin inta badan kuma aan arkin bartamaha magaalada Soomaalidu meel bay gooni u degaan xaafadahooda goonida kuma aan arkin marka waxaan maraynaa Eaton Center bartamaha Toronto waa xilliga samarka ama kuleelaha ayaa lagu jiraa kooxda waqti dambe ay dhacdaa jidkana waa jidka ugu dheer ilaa iyo waxa la yiri gees America u tagaalaya intii ka bilowday ilaa United States ayaa lagu karaa oo meesha ugu dhow aan filayo hal saac ilaa hal saac barnaamij ku leeyahay jirto marka Toronto ma yara Soomaalidu geesa badan ay ka degaan kulli downtown ka ma degana inta badan waxay ka degan xaafado iyo gooniya sida ay u degan Sweden iyo Ingiriiska iyo marka tagaasidoodana waa kuwa noocan ah iyo Black Cap waa jira Auburn waa ka jira magaalada marka waxaan anagoo fara badan oo sax waxaan ka nimid waxa maanta la dhaarinayay local MP xildhibaan MPP oo ka soo gala province Ontario ka soo gala Faisal Hassan la yiraahdo shakhsi aad u fiican runtii siyaasi ka firfircoon aan wali arkin ayaa maanta la dhaarinayay oo Ontario waa waddanka waa federaal Ontario waxay ka mid tahay federaalka waddanka Canada isaga ayaa la dhaarinayay maanta oo dad badan oo Soomaali weyn ayaa isugu yimid waxayna ahayd maalin aad u farxad badan sala socotaan wasiirka immigration nationality-ga oo shakhsi Soomaali ah Mr. Ahmed iyo isaga ayaa ku soo biiray hadda iyo siyaasiyiin badan oo xaafadahana way leeyihiin runtii waa ka horeeyaan Mareykan iska badaa Europe ay ka horeeyaan waayo siyaasadda marka la soo galo waddankan awood ayaa yeelanaysaa iska daaya Soomaaliya dadka kale xataa way ku dhageysanayaan wixii aad leedahayna waad soo dhaxsan kartaa marka runtii waqtiyada ugu fiican ee la yimaado magaalada Toronto waa xilliyada kuleelaha waayo xaraaradda xilliga qabowga waxay gaartaa ilaa iyo -20 -25 ay gaartaa sanadkan qaasatan aad ay u qaboway Toronto sanadkii hore iyo sanadkan haddaan soo eego markaan nimid hadda ayaa hawadu ay ka sii fiican tahay inkastoo aysan gaarin 35 iyo 40 bariga dhexe ama Soomaaliya aysan gaarin haddana runtii waa magaalo runtii aad iyo aad u qurux badan nadiif ah oo nabadna inkastoo mararka qaarkood la maqlo waa la isxabaday laakiin ma gaarayaan Mareykan shaqo kuma leh uma dhow Mareykan umana dhowa wadamada qaarkood ee Europe Soomaali badan ayaa degan ganacsi ay ku leeyihiin si fiican ay u dhaqan yihiin dad ayaa degan ilaa iyo 40 ilaa 50 sano degan magaalada Toronto oo ah caasimadda ganacsiga ee waddanka Canada waddanka Canada hadda sala socotaan waxaa haysta dawlad maaragtay furfuran oo liberalka ayaa iminka haysata oo Justin Trudeau uu yahay ra'iisul wasaaraha waddanka uu yahay marka waxaan idinka soo salaamaynaa anagoo fara badan magaalada Toronto oo aan u joogno ciyaaraha ay qabtaan Soomaalida ku dhaqan oo sanad walba lagu qabto oo sanad walba lagu casuumo si aan uga soo qayb galno waxaan isku dayay inaan raadiyo ilaa iyo hadda qof Soomaali ah oo wadada maraya ilaa iyo hadda ma arkin Soomaalidu waxay jecel yihiin isku xaafado iyo isku meelo inay degaan ay aad u jecel yihiin laakiin bal aan eegno inaan arki doono Soomaaliya in kale wayna adkaanaysaa runtii waayo meeshan u malayn maayo Soomaalida joogto meel Soomaaliyeed uma eka anta
dhankan haddii aan intuso waxaad ku aragtaan saacadda dheer ee maaragtay caanka ka ah magaalada Toronto. saxmahan waa iska badan inkastoo wadooyinkooda ay aad maaragtay ay u weyn yihiin haddana waa saxmaha ayaa aad ugu badan magaalada Toronto. waad aragtaa gaarigana wada block ayuu sameeyey, gawaarida kale ayuu block ku sameeyey si ay wadada u siiyaan. waxaa la salaamaya wiil iyo gabar kanadees ayaa kala salaamaya. court house ayaa la yidhahdaa meesha maxkamadda ayaa la yidhahdaa meeshaas court house of Toronto ayaa la yidhahdaa. courtna waa maxkamadda sare ama maxkamadda racfaanka ama maxkamadda hoose. marka baabuurtii ayaan block ka dhignay, wadaadkana wadana waxaa la yidhi maxaad mooday meeshaan, laakiin dhig jilaqosin maayo, waa nin aad u adag weeye. baska dhankaas taxi wadada ayuu isku wada xiray, laakiin waxba kama qaban karno. wadada kale waa inay furantaa. ujeedaa blog ayaan saarnay. meelo qaarkood haddii aan lahaayeen qof ayaa soo degi lahaa qori wata wargaariga ka dhaqaaji haddii kale waxa kugu dhici doona. laakiin xoon xataa weli ma yeerin. waa meel nabadii ay ka jirto, dulqaad uu ka jiro. gawaarida dhanka ayay kaa marayaan. maraykan hadduu ahaan lahaa waa la isxabadayn lahaa saacaddan, laakiin waddankaas waxaad kama jiraan. waa ujeedaan. marka haddana si waxaan ku leenahay waddadii ayaa noo furantay, bal aan isku ciriirino. weli qof hoon ma yeerin. waa mahadsan yihiin. soo dhaqaajinay. weli waxaanu dhex maraynaa bartamaha magaalada Toronto. runtii waa maalin shaqo oo ma garan karo sababta saxmahaasaan ugu yahay. laakiin haddii magaalada laga sii baxo qaybta labaad ee filimka waxaan ku tusayaa magaalada markaan ka sii baxno waddada highwayga ee furan. Banks eriyadan waa eriyada ganacsiga ee banuugta ama bangiyada ugu waaweyn ee magaalada Toronto. bal markii aan ka gudubno ayaan qaybta labaad ku soo insha Allah.